كور وياسين عمر نور وحن كنا لفينا شان سنة عايم الله كوني شان يتوان كي بيش سجالات اللي ياسو حاسك دي بمجال هذا التركو مركا الله كون يو لحي توان كي بدك وحوك صار كون حياة عصب وحياة بدن وسيدة قحطيجة شرعية ده حلقة بدله مركا أنت بدن لريرتا أما قحطيجة بدك صار قلب حياة قاتل ديدمو جات كاس ديدمو قاتل مجرم magacay waxa la baa Sharci waxaan ka socdaa in urur kala dhaho Soomaalida oo qaybtida dhalinyarada ah in runtii waxay qabaa dhibaatooyin badan bay qabaan dadkaasi sharci laan tan markaan dhahayna qaarna waxa weey waa sharci suugaal qaarna waa sharci laan rasmi ah oo aan haysa wax dokumenti ah dadka sharci laanta ay sharciga suugaayagu hay'adda immigration ka ayaa masuuliyadooda qaaday oo kaam iyo cuntadooda diyaarisay laakiin dadka marka wax warqada haysan iyagu banaanka joogaan dadka banaanka joogana waxyaab badan ayay khatar ugu sugeen in la isticmaalo oo dadka dad badan baa rutiga isticmaala ama ha noqdo kuwa qolo dambiyaasha noqdo ama qolo ganacsata ah waa noqdaanba marka iyagu waxay waa dad aan dad ilaahay dad marka ilaahay aan haysan marka maxay la kulmaan qof marka sharci loo diido noloshiisa ay noqonaysa qofka marka sharci diidmada kowaad markii lagu siiyo ingiriiska marka interview ka hesho aad marto diidmada kowaad marka lagu siiyo waxaa lagu leeyahay bil qabsan maxkamadda u dacwo maxkamadda marka u dacwoto waxaa meesha soo galay marka waxyaabo ay ka bilaabaan xuquuq la'aan maxkamadda inta ku maqan tahay xuquuq la'aan ay bilaabaan inay kamid tahay ilaa kaam kaga baxdo in maratay sheeg maxaa lagu dhaho inta xataa maxkamaddii xuquuq maqayeen wadankaaga lagu celin karaa wax walba oo xaq u leedahay inuu ogaano leeyahay shaqo haday ahaato iyo haday wax lagu sii lahayd lacagaha ciirta kale tii qofkii marka way ku adag tahay hooy ma haysto wax soo galay oo inkama qofkii markaas aan marka shaqo ama meel wax ku ogeynay waa iska si adag tahay ama luqad iyo wax uun baranin marka waxyaabaha la ku diiday maxaa kamid ah waxyaabaha dadku way kala duunaayeen waxa ugu badan inta badan la yiraahdo ma aaminsanin waxyaabaha aad sheegtay waxa kale oo kamid ah adiga haddii Mogadishu aad dhibaato ku dareentay ama Hiiraan aad dhibaato ku dareentay ama aad Budlaanka imaato kale waad u guuri kartaa Mogadishu ninka Mogadishu ka yimidna wuu aadi karaa marko meel hadda ku dhibto tahay gobol kale aad sababaha macnaha dadku ku diidaanay kamid ahayd weliba isaga oo soo jid adag soo maray meeshii wax ka sugiyay markuu wax ka waayo waxyaa badan baa markaa dhacaya marka dambiyo way jiraan oo qofku mataqaanaa in suuqa madow shaqo ka raadiyo oo markaa lacagtu uu waayo haddii jug soo gaarto caafimaad ahaan oo caafimaad u helin runtii dhibaato weyn ayaa arrintaa ka jirta qofkii xataa hadduu xaquuq raadsado meel u raadsado xataa way adag tahay inuu ama isagiiba baqayaba hadduu xataa helayaba way jira hay'ado finisha wadanka joogo dhaho dadkaas wax u raadiya laakiin qofkii isagaa baqayaba inuu meesha tago fahmeen diidmada markay badatay dadkii la wareeray muqaar kale ordeen isla markii lagu soo celiyay wadanka dublinkii iyo sabab la xiriira waxaa soo baxay haddana ururo kale oo la hayo magaalada ama ka bungiga loo yaqaano ururadaas marka waxay sameynayaan qofku waxay siinayaan warqado yar oo raashin uu ku iibsado isbuuc walba $20 ilaa $60 u dhexeeyo qaarkii loo hoylo heli karana hooyo u raadinayaan qaar meelo maaratay waxay yaqaaniin ama ehel ama asxaabay iskadoo kale iska raadsadeen qaar xataa waa jiraan meelaha adag sentarada iyo la sheegayo saacadan runtii dowladda Finland waxaa inta badan jira dadka xildhibaanada ayaa geeya waxyaabaha sharciga ama mataqaana sharci dejiyaasha waa xildhibaano runtii sida ugu quruxda badan dadku hoos u diyaarin kara waa midnimo dhexdooda iyadoo sameeya kadibna la kaashada dadka sharci dejiyaasha oo u geeya sida hadda dhacday oo kaleba oo ah laba xildhibaan wadankan jooga oo hoos ay gacan fiican ka geysteen oo xisbiga cagaaran iyo xisbiga garabka bidixda ama samaysto sida loo yaqaano ayaa geeyay inay la isku dayo in la ansixiyo baasaboorka Soomaaliya in Finland laga ansixiyo qofka xataa inuu shaqo ku helo sababta waxa qofka markuu shaqo xataa raadinayo ama qoysnimo raadin waxa lagu xujeeyaa inuu haysto baasaboor Soomaaliya ha marka baasaboorkan lama aqoonsana marka runtii arintaasi way dhaqaajiyeen walow anigu aan si khaas ah aan u gaarin dadka ka dambeeyay laakiin dad Soomaaliye ka dambeeyay hoosha wana ku mahadsiin walaahi anaga horta inta had inta ka aqaan magaalada ma aan joogay ma arkin wax cadaadis gooni saari karo looyaradana horta ayagaaba mushaariib dowladda wax siisa xataa waxaa jira waxyaabo badan oo wadanka markii hore siyaasadda ka horreysa oo kaleeto uu si watay ahay wax marka iswataan oo aysan lahayn wax kale oo kasoo horjeedo ama si xisbi kale oo cadaadinaya ee runta laakiin badanaa waa la iswatay immigrationka dadka oo markaas waxaa haystay
maamulkaas kamid ahay oo xogaa culayska ku haya ajaanibta waxaan dhana magaraashiga socdaa wadankan sida wadanka dhanaaba dhaqdhaqaaqaysa wuxuu yahay magaraashiga maxkamada inta marku dhaxdo adiga arintaad waa aragnaa inay dhibanaad tahay kiiskaaga waa in maaratay lagu celiya meesha ama qof xaq u lahaa sharci magaraashiga markii loo geeyay diid ma ku imaanaysa diidmadii waxa leedahay markii loo aqdhay leeyahay maxkamada waxay ku raacday magaraashiga ama migration ka oo dadka migration ka xidhiidhin magala marka anigu waxaan qabaa dadkeena Soomaaliyeed ganacsiga leh ama ganacsiga marka leh inay isku dayaan hatta inay ilaaliyaan xuquuqda dadkaas inay aad runta u ilaaliyaan ka faa'iideysan dhibaatooyinka ugu faa'iideysan oo naxariis loo muujiyo dadkii marka qofkii markaan aad inta badan Soomaalidu dad ehelka wax isku siiyaan in marka ehelnimada xataa laga sii weynaado Soomaalinimada la gaaro oo qofka xataa hadii qof kale roog xataa wax dhaawac isku dhibaas dhaama wax isma dhaawe in marka xataa wax loo sameeyo dadkaasi lagu qabil lahaa dhaqaale ahaan iyo jiif ahaan in loo fakaro